حفلات بلارن كو قبصدي مقادة لندن هوينكا حسبك معارض كأعد حفلة ده سعوية لأن هبين كي هواين كا ويكون تاجرين حسبك هذا أو اللي بيكون وينين يين يعني ده كله سعوية مو هو بنا دمر يسراكيل كلا وقت رسان حسبك معارض كأعد يا وحد الله ذكر بدأ سدة تن لما أنت مروين كي نشرفت لي حفلة ده نجلس وقيب كلي أدي أدي يا دم هالسنته حفلة ده هو أنا قلت لك لني حسبك دريال كي عدالة أعد أو هبين كان عاوة أنا قلت لك لني إنا نقوم بقعدرنا حبين كي هواين كوعد هي هبلها سومالي لان لما أنت نادي هذا يدوم هسنته وحن مر ول بيد كوع العلنا أنو ذي شجنا إنا القصه قيب قشان حس بقدر يلكي عدالة ده وأركي صار وحس بقى كلياته إيه سومالا ما تدع عضوة وحس بقى كلياته أودي سمير والبع نحن يو إم عارض رسمي أح وحسبها ما كل يا ترى الدمر كمال عن هين سمير لا كمان نورا وحنا إذا نورن لها حتى الحسبية كل كتر تاني هذا إذا تاجر أول أتهين إستصام موجية أو نلاص هول جلا أو هوش نلاق أبتها أو أت بندي سدويننا وحوي وحنو كت رجل لين أنا هبله نقول هان عن مرتي أنسكو ورسنا أو مرة حق كير بحنا marka waxaan u bixinay caawo iyo caawo iyo habeenka iyo hablaha ucud waxaan u jecelnahay adduunka meel kasto ay joogto in hablaha ucud ay joogan inay maxan ku raay xafladooda kale markasta ay sameystaan oo ay ka dhacdo oo isku urursadaan man aad u jecelnahay waxaan doonaa inaan halkan ka cambaareyno falkii aad iyo aad u xuma lagu la kacay musharaxa xisbiga cadaalada iyo daryeelka mudane Jamaal Cali Xuseen lagaga celiyay gobolka Gabiilay waxaan doonayaa maanta halkan inaan uga sheego xisbiga talada haye kulmiye sida la idinku igmaday in fulin noqotaan ee xisbiyada mucaaradkaana loogu igmaday in ay iyaguna oo loo soo doortay in ay iyaguna ku hagaan tubta toosan xisbul haakimka meelna dastuurka kagama taalo in xurriyada laga qaado muwaadin reer Soomaaliland aad baan u cambaareynaynaa waa nasiib darro maanta inay noqoto inay dhacdo dalkii meel ka mid ah loo diido xisbigii ucid musharaxii madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen waa ayaan darro inay noqoto in fiisa loo qaato in dhulkii Soomaaliland oo caadi xorriyadda lagu mari jiray saddexda xisbi qaran waxay ku soo baxeen codkii shacabka gobolka Gabiilay mucaarid baan u nahay maxaafad bay leeyihiin dadka gobolka degan yaa la isku horkeenin yaa la isku dirin aamina waris iyo aamina diir yar inay la yimaadaan qalad magaalooyinkayaga ma hayo goboladeeda ha la fadhiyaan madaxtooyada waxaan filayaa ninkan waa ninkii afarta SN markaan joogniba maamuli karo ay ibn madaxweyne ka dhiganay waxaan si hambalyeynaya ninkii loo dhin jiray daahir yaa la kalmad yiri anigu gacanteeda ku burburmaysa siiraayo iga qabo waxaanu yiri dal iyo dad ishaysta ayaan ku dhibay sawaynu garan weynay wasalaamu calaykum dawladda Soomaaliland waxaan u sheegaynaa gobolka Gabiilayna dad dhaqanlaan leenahay xishooda kala dambeeya xisbiyada qaranka iyo Soomaaliland oo dhan qabiil ma isticmaalo sharaf baan u leenahay dumarkayguna midhiyaha kuma caytamaan dhaqan xumada dumarkay halka yimiday ayaan anigu cambaareynaya waxaan kaloon cambaareynaya xisbiga in ucid ee halka lagu joojiyay uma qalmaan adiga sidii lagu lisay siiray noogumaad hanbeen talabaad dumarkan saxaafadda isu marinaya hadalka ayda waan oran lahaa walaalayaalka waan tooba waxaa soo kale waa ceeb caruurta arkaysa dadka oo in ba arkaya waa wax yar in laga waqsuuso weeyaan waxaan kala ka salaamaya dhamaan umada reer Soomaaliland meel kasta dunida ka joogan waxaan caaw halkan isku nimid oo aad iyo aad uga cambaareynaynaa oo aad uga yani wax laga muraar dul camal laga xumaado noqday dhacdadii ka dhacday Gabiilay aad iyo aad bay ayaan darro u tahay in soo reer Soomaaliland ama muwaad reer Soomaaliland la yiraahdo Soomaaliland halka ma soo dhaafi kartid ayaan darro aad u weyn bay tahay laakiin waxaan anigu u maleynayaa shakadani waxay ka weyn tahay rag iyo waxaas dumar bay ka bilaabantay dumarka la isku dabka dumarka ka kacama baqtiye ee dumarka isku dhiman oo idin oran lahaa madax dhamaan madaxda reer Soomaaliland si kastaba ha ahaatee khilaafkan soo kala dhexgalay maamulka xukuumadda Soomaaliland iyo waliba ururada mucaaradka gaar ahaan xisbiga mucaaradka ucud oo soo kordhiyay toddobaadadii bilihii u dambeeyay tan iyo intii xisbiyada mucaaradka ay ku dhawaaqeen
مدرسة يوم مدرسة وستشجو دوات خارن أي واحد مودعين وسوسط رأيو حسب هذا معارض كاي وضني يعودنا أدم مودعين يهدى عليه سوين سوسر يعني تقول ده سيوجي هو استعجل هين أنا كسي طلاب استوى حياة بضن وشرع وفصلين أحمد عبد الإسماعيل سامس أتي في لندن.